kumishanka doorashooyinka somalilan ayaa saakay aruurtii hore waxay soo saareen war-saxaafadada cusub taasi oo jawaab u noqonaysaa xubnihii mucaaridka u joogay kumishanka doorashooyinka ee maalinkii shalay toole hadlay haddaba qor-aalka ay soo saareen maanta ayaa waxa ay ku caddeeyeen in <tra> <bizarre> <to> shan xubnood oo ka mid ah commishinka doorashooyinka somalilan ay saxiixeen in doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada la kala qabto bisha disember ee laba kun iyo saddexiyo labaatan tawrurada halkata madaxweynahana la qabto doorashada madaxtooyada haddaba xubnaha saxiixay war-saxaafadeedkaasi waxaa ka mid ahaa muuse xasan yuusuf guddoomiye axmed cismaan xasan guddoomiye ku-xigeen faadumo ismaaciil cabdi xubin axmed yuusuf maxamed xubin xuseen cabdicali xubin waxaana war-saxaafadeedkaasi aan saxiixin ibraahim macalin aadan iyo cabdicasiis xirsi warsame oo ah afayeenka kumishanka doorashooyinka somalilan kumishanka doorashooyinka qaranka sida uu dhigaya xeeroosaadkoodu marna ma baahin waraaqaha go-aammada kumishanka doorashooyinka soo saaraan ay ku saxxan yihiin xubnaha kumishinka doorashooyinka ee lixad laakiin taas bedelkeeda kumishinka doorashooyinka waxu go-aammada noocaasi u baahiyaa habqoraal hadal oo aan lahayn saxaaxa xubnaha kumishinka doorashooyinka guddoomiyaha ayaa awood u leh inuu ku hadlo afka kumishinka doorashooyinka marxaladan sida uu dhigayo xooreesaadka kumishinka doorashooyinku haddaba waxaan u caddaynaynaa islamarkaana bulshada la wadaagaynaa in go-aankii cayimaadda qabsoomidda doorashooyinka somalilan ee kumushinka doorashoyinku maalintii shalay soo saareen inay saxeixeen shan xubnood oo ka mid ah xubnaha kumishinka doorashooyinka ugu dambayn si aannu bulshada jamhuuriyadda somalilan ugu bayaaminno waxaan halkan kula wadaagaynaa warqaddii go-aanka ee xubnuhu saxeixeen xubnihii mucaaridka u fadhiyay komishinka doorashooyinka somalilan ee maalinkii shalay hadlay ayaa waxay ku andacoonayeen in aanay arag meel lagu saxeixay waraaqdaasi ka soo baxday xafiiska kummishinka doorashooyinka somalilan iminka warqaddan aynu arkayno waxaa saxeixay guddoomiyaha oo keliya saxeixay warqaddii hore aanu soo saarnay beergii hore toddobada xubnood ee kummishin kuba way saxeixeen marka arinta weynee meesha ku jirtaa waxa weyen hadduu guddoomiyuhu keligii saxiixayo warqadda dee hadhow shakiga ay keenayso inuu keligii mar walba meel ku saxiixi karo waa shaki weyn oo meesha soo gelaya